asalaamu As caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu walalaha sharafta badan farxad iyo caafimaadqa baan idiin rajaynaya qisooyinka iyo su-aalaha dadka qaar ayna soo weydiiyaanba qaar ka mid a waxay yihiin kuwo aada moodo kooba kuwa kale inay ka xanuun badan yihiin ama ay ka dhibaato badan yihiin bal aynu eagin qisada haweeneyden ay nala wadaagtay waxay tihi nin baa i qaba ninka ay qabaa wax maanfaca ama wax manaafacaadah oo uu ii leeyahay haba yaraatee ma jirto guriga waa uu iska seexdaa waa iska soo kacaa aniga ayaa iska xoogsada waxaanu isbaranay bay tiri markaa nin isaguo aan wadanka joogin oo wadamada qurbaha ku nool waxaanan iskugu sheegay inaan lay qabin kadibna lacag buu isoo diray waxaan iskugu sheegay gabadh garooba ama carmaliya inan ahay oo caruur yara iskaladaalaa dhacaysa kadibna lacag bu i qoray bay tidhi lacagtaas caruurteyda ayaan ku korsadaa shaqadeedana waan iska wataa ninkaana muddo badan ayaan arrintaa ku waday bay tiri xaaladaas ayaanu ku wada soconnay ninkii waan imanayaa buu yidhi waanaynu isguursanaynaa ninka kale ayaanay qaba o aanu wada joognaa laakiin kani qaba wax manaafacaad ayima laha ninkii waa uu soo socdaa markaa iminka waxaan isku hayaabay tihi inaan isaga u madax banaanaado oo kanaan iskaga tago iyo markaas inaan lacagtana ka qaato ninkanina uu qabo labadaas ayaan ka fakaraya abay tile maxaa tala igu biirinaysaan haddii aynu jawaabta u nimaadno dabcan waa qiso aada u xanuun badan haweenay la qabo inay ninkana lacag ka qaadato ay been u sheegto waa been cad waana dembi weyn oo aada u ballaadhan ka doobadkeen baynu leenahay qalad aada u weyn baad gashay adigoo lagu qabo inaad ninkane aada wax ka qaadato iyo inaad tiraahda leyma qabo iyo inaad shukaansato iminkana waxaad doonaysaa mid midkii ka ballaaran inayd gasho ninkaas ku qaba inaad toosisato oo inuu kuu shaqeeyo oo uu kula shaqaysto oo isagu uu carruurta kula biiliyo oo uu nin dhaba kuu noqdo oo aada u howl gasho ayaa muhiima haddii markaa mas-uuliyaddiisa u kasoo bixi waayo oo uu ufasaxa madax banaanaato markaas ayaad u madax banaanaan kartaa laakiin inaad qaladka hore aad gashay haddana qaladkale aada ku sii saxdo oo ninkii oo aan furitaan haba yaraatee aan kuu ballanqaadin aad ka tagto oo ninka aad ka raacdo wax habboon maaha waa arin aada u xanuun badan waana arin dembi weyn oo xagga hore aad ka gashay dembi kalena ha sii gelin ee waxaynu kugula talinaynaa sida ugu dhaqsaha badan ninkana xijirkiisa usoo gabagabee wixii markaas uu ku siinayeyna kacafi runtana u sheeg qalad aad u badan baad ka gashay ninkan kalena isaga ayaa xaqu saaran yahay inuu carrurta kula biiliyo inuu kula xoog tago inuu guriga ka kaco inuu kula shaqaysto inuu reerkiisa dee nin noolo reerkiisa dhinaca ka qabsanaya uu noqdo laakiin inuu halkaa jiifo adiguna aad soo shaqayso isagoo caafimaad qaba isagoo caadiya maskax ahaan iyo jid ahaanba oo caafimaad qaba oo arrin qaldan marka isaga culayska saar laakiin ninkan kale iyo hawshiisa iyo waxan aad isku alaaqayso faraha ka qaad intaas aynu kusoo ururayna wasalaamu calaykum wraxmatuullahi wabarakaatu